horumarinta beeraha Soomaaliland injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliland ayaa ka digay wararka been abuurka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay laga faafinayay taadaasha hawada Soomaaliland oo ku saabsanaa in dabaylo iyo duufaano ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliland waxaana uu sheegay in arrinkaasi yahay mid wax kama jiraan ah wasiirku waxa uu xusay in wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ay dalka ugu wakiil tahay la socoshada saadaasha hawada Soomaaliland waxaana uu sheegay in aanay jirin dabaylo iyo duufaano khatar ku ah Soomaaliland oo ku soo wajahan dhanka kale wasiir waxaana uu xusay wasiirku inay bilowdeen roobabkii dayrta ayna ka daayaan qaar ka mid ah gobollada Soomaaliland waxaana uu xusay in ay saadaasha hawadu ay sheegayso jawi dhexdhexaad ah oo aan lahayn dabaylo iyo duufaano waxa uu ku dheeraaday roobabka la filayo in dhowaan ay ka da'aan ama maalmaha soo socda ay ka da'aan Soomaaliland xaddiga ay leeg yihiin isagoo ka warbixiyay waxaana uu ka hadlay arrimo kale oo la xidhiidha saadaasha hawada Soomaaliland maanta waxaan isugu nimid inaan maxayday aan warbixin ka bixino ka wasaarad ahaan ku saabsan cimilada iyo saadaasha roobabka iyo hawada marka hore waxaan halkan ku cadaynayaa wasaaradda horumarinta beeruhu inay tahay wasaaradda qarankan u qaabilsan saadaasha hawada iyo cimilada annagoo ka wada shaqeyna hay-adda FAO oo qaybteeda iswaalam iyo urur goboleedka IGAD saddexdaas qaybood baan isku ayaanu ku wada shaqaynaa wax kale oo ku jira ama ka hadli karaa in cimilada la saadaaliyo oo loo soo gudbiyo dadweynaha Soomaaliland haba yaraatee ma jirto saadaashaanu sheegnaa waa mid cilmiyeed laakiin wax kasta waxay ku xidhan yihiin gacanta Ilaahay ilaahay baanu ku sugaynaa inuu roob barwaaqaa oo waxyeelle ina gaadhsiin inoo keeno taas waa hordhacaygii wasaaraddu waxay soo saartaa wiigii oo mar saadaasha hawada iyadoo kaashanaysa iswaalam waxaanay bishiina soo saartaa ta guud saddex biloodkiina waanu soo saarnaa hay-adaha dowliga ee aanu xiriirka leenahayna waan u qaybinaa waxaananu marinaa TV-ga qaranka Soomaaliland iyo raadiyo Hargeysa waxaan markaa maanta ku bilaabayaa iyadoo maalmahan aan guux maqlaynay miidiyaha soo galay oo la sheegayo in ay jirto dabaylo ama duufaano dadkiina la bakeliyey inaanu Ilaahay gacantiisa ku jirtaa laakiin sidaanu annagu u hayno ka wasaaradda aanan u sheegno waxaanu ka warhaynaa duufaanta ama dabaylaha la yidhaaha Alnino oo waa xaalad cimilo oo ay sababto koror weyn oo ku yimaada heerkulka badweynta Pacifica xaaladdaas ayaa waxaa barbar socdaa roobab mihigaana oo ay sababto ama sababi kara fatahaadyo Alnino waxay sababi kartaa isbedelo cimilo oo aada u daran oo ay ku jiraan abaaro fatahaad biyo duufaano iyo xitaa kulayl aan la saadaalin karin kuwaas dhammaantood khatar ku ah caafimaadka aadanaha iyo dhulkaba dhacdo kale oo jirta looma yaqaano oo loona yaqaano Indian Ocean Ebola waa marka saxda ah sagxadda hoose ay fadhido waxaa kaloo jirta iyaduna Indian Ocean-ka oo labadiisa dhinacba ah bariga iyo galbeedkuba in isaguna isbedelka ku yimaada kulaylka iyo qaboobaha Indian Ocean-ku uu sii xoojiyo ama sii dardar geliyo ama waxyeeladeeda kor u qaado Alnino marka loo eego daraasadda juqraafi ee kala duwan Alnino ayaa la filayaa inay samayso ama saameyn ku yeelato meelo badan oo adduunka ah oo ay ku jirto dalkeena Soomaaliland haddaba bilaha Oktoobar iyo Diseembar ee dhammaadka sanadkan Alnino way shaqeynaysaa waana socotaa laakiin sidebay saameyn ugu yeelanaysaa dalkeena marka loo eego marka la eego roobabka laxaadka la di'i doona caadi ahaan waxay bilaabmi doonaan usbuuca ugu dambeeya ee Sebtembar waxaanay dhammaan doonaan usbuuca ugu dambeeya ee Oktoobar
sida maxayday saadaashu sheegayso aanu u soo gudbinayno maxayday dalka roobabka dayrta oo ku beega waqtiga ayaa la saadaalinayaa inay dhammaan doonaan bartamaha bisha December ee sanadkan taasoo calaamad u ah bilowga xilliga qabowga ama jiilaalka haddaba innaka wuxuu inoogu iman doonaa sidii roob biyo badan seenu uga barannay ilaahayna dayrtu dayr wanaagsan bay inoo daaysaa oo la mid ah tii 97-kii inoo daaday ee la odhan jiray dayrtii biyo badan taasaa inoo daaysaa haddaba wasaaraddu waxay talooyin ka bixinaysaa arrimahan soo socda iyadoo u gudbinaysa dhammaan hay-adaha dowliga ah iyo hay-adaha aan dowliga ahayn dadweynaha somalilan ee degan miyi iyo magaalaba waxaan u gudbinaynaa talooyinka soo socda inay beeraleydu ka faa'iidaysato korna u qaado wax soo saarkii beeraha maadaama dayrtanu noqon doonto insha allah biidbilaahi kariim dayr biyo badan laba in la qabsado biyahan durduraya oo dadku u diyaar garoobaan in biyihii la qabto oo la fadhiisiyo saddex balse waxaa la filan karaa in ayax dilaaco maadaama dayrtanu tahay dayr biyo badan inuu ayax dilaaco ayaa la filan karaa oo ka dilaaco gobollada jamhuuriyadda soomaaliland khaas ahaan xeebaha ka soo bilaabo ayax uu ku sii badanayaa ama ku sii fidayaa qaybo ka mid a geeska africa innakaana xad u ah oo inoo soo bilaabaya marka waa inan wacyigelin fara badan taan aanu ka samaynaa oo raadiyowga iyo tv-yada kuwa madaxa bannaan iyo kuwa qarankaba laga baahiyaa in ayax iman karo ayaxaas aynu la dagaalami lahaynna aynu fologeeda qabanno wasaaradduna way u diyaar garowday wacyigelintiisana way wadaa afar in kor loo qaado wacyigelin ku saabsan horo u dhigista ku saabsan qadaraha daaladka waxaa laga yaabaa meelaha jeexjeexyada ah iyo meelaha dooxyadu u badan yihiin in ay biyuhu ku fatahaan biyo fatax badanna halkaa ka yimaado marka waxaanu ka digaynaa in ay dadweynaha degan meelaha jeexjeexyada ah iyo togoga hareerihiisa iyo meelaha baddu u dhowdahay inay taxadar badan sameeyaan kolley sidaynay caadiga ahaydna usbuuc kasta waan soo gelin doonaa inaan maxayda idin wargelino idinkuna wacyigelino waxaa usbuu September saadaasha aanu halkan ku haynaa markaanu tixgelino xarunta igad ee u qaabilsan saadaasha hawada waxay ku baaqday in bilaha tobnaad iyo 12-aad ee sanadka 2023-ka la saadaalinayo xaalad roob badan sida caadiga ah waddamada saameeya geeska africa intiisa badan warbixinta saadaasha roobabka xilligii dayrta ee bilaha october ilaa december ayaa la filayaana inay yimaadaan 70% kor u kacaan ixtimaalkii ahaa iyo xadigii ahaa aynu ka fili lahayn deegaanada somalilan xogtan ayaa muujinaysa inay somalilan heli doonto roobabka ka badan intii caadiga ahayd taasoo keeni karta daadad roobabkan ayaa u badnaan doona qaybo ka mida gobollada bariga sida togdheer sanaag iyo sool waxaa jirta suurtagalnimo aada u sarraysa oo u dhaxaysa 60-70% korarka roobka degmooyin badan oo ka mida somalilan deegaanada ayaa la filayaa inay roobabkaasu ka da-aan 4-6 maalmood oo xidhiidha sida degmooyinka sheekh iyo berbera iyo inta u dhaxaysa ee gobolka saaxid intaa waxaa dheer waxaa jira suurtagalnimo roobabka xadigoodu dhexdeeda yihiin oo la filayo degmooyinka ay ka mid yihiin ceerigaabo laasqoray taleex iyo imaha u dhexeeya oo ay heli doonaan iyaguna roob intii sare intii hore ka sarreeya sidoo kale khariiradu waxay muujinaysaa aanu soo saarnay oo aanu intusi doonaa rajada roobku inay helaan in ka badan 50% oo aynu odhan karno
إنه كسيده كتر مليمتر أو عبر كد لغو عبره روب كا وحانا كده عدونا بوراها قولس وردنا عن سكاة يدنا عش شوا خبرة ساداش هودو هودا كفا الله دا أيا كو قياسي دايرتان إنه لمي تاي تي كوني يسغال بقول يسغاشن يتطبا دي كدادي سومان لان إلو يغاني دايرتي بيو بدن ساداشا سورتا قال روبا كا أكتوبر إلا ديسمبر دايا iyada nawaatas oo xaweeyaan sidee u daayaan iyo sidee gobolada uga daayaan iyadoo weyno cadahay waana warata wax tuufaan oo la socdaana haba yaraatay ma jirto aan bishan September ay naga sii damaanaysa roobab wanaagsan baa daay oo bilaabmay oo waxa isku xidhmay karantii oo wali ka sii daaysa gobolada galbeedka iyo dayrtii oo bilaabantay oo hore u soo martay daraasad aan sameeyay ay su'aalo aan soo saarno ee saadaasha hawada waxay daeen oo roobow wanaagsan ka daeen degmada Laascaano iyo Goori Caynaba iyo Eelafweyn oo aad roobow aad u farabadna oo ka sareeyay intii aanu caadi uga baranay Ilaahay waxa kale oo roobow lagu qabowsaday ka daeen Hargeysa Urco Buurame Bakki Kalabayn Kabiile iyo inta u dhaxaysaba meelahaasna roob lagu qabowsaday ba ka daay roobku way sii socon doonaan weekan maxay de ugu horeeyay Octoberna weynu helinaa roobki dayrto wanaagsan wax laga baqdaa oo argagaxa oo aanu ka maqleynay maalmahan dhaweeytana ma jirto waa roobab ayuuna kayno ugu imanaya Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roob barwaaqo leh oo dhulkayno inoo barwaaqeeya.